banaanbax looga soo horjeedo dil loo geystay qaar ka mid ah xoolo dhaqatada ku nool deegaanada ku teesan xadka labada dal Soomaaliya iyo Kenya oo ay dilaan ciidamada Kenya ayaa ka dhacay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, waxaana dadka deegaanka ay ka codsanayaan dowladda Soomaaliya inay tallaabo ka qaado xasuuq iyo dabargoonta lagu hayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee degan xadka labada dal Soomaaliya iyo Kenya. Weyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, golihiisa wasiirada, hadday dal iyo dibad mid baynka ka soo ay joogaan, waxaan u sheegaynaa wixii yaalla waxay indhaha ku hayaan weyne. Falastiin waan ka darannahay, waadna arkaysaan. Waxaa dishay ciidamada Kenya oo si bareeracad oo kasse u dishay oon kama ahayn. Marxuunkaas Ilaahay baa og, annagana waan ognahay, siyaasad ma gelin, Allah unaxariista, waa nin dhalinyaro oo 20 jir. Ibraahim Guuleed Aadan, gudoomiyaha degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, ayaa sheegay in la la'yahay meydadka 3 qof oo xoolo dhaqato ah oo ku jiro aabaha dhalay marxuumka meedkiisa la helay. Hadda keligiis ma maqna 3 qof oo kala maqan, ninka meedka aan shalay ayaa la soo helay, shalay galabtii baa la soo helay, 3 qof oo kalena waa maqan. Dowladda Kenyana waa la wadaagnay, waxaa la wadaagnay dowladda maamul goboleedka Jubbaland, waxaa la wadaagnay dowladda federaalka oo qofkan hadda oo meedkiisaad arkaysaan xaqdarro lagu dilay, dad kalena ay maqan yihiin. Waa cadaynay, maxaa jira, haddaanba sheegayna in ciidamada dowladda Kenya ay dileen, waa cadahay oo KDF ah, waa cadahay taas iyada. Dhawaan ayay ahayd markay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya qabteen shir jaraa'id oo ay uga soo horjeedeen xasuuqa ciidamada Kenya ka geysanayaan xadka labada dal waa Soomaaliya iyo Kenya. Maxamuud Daacad, Raadiyaha Telefishinka City, Muqdisho.